waxaad jeceshahay sunniyo waaweyn oo qurux badan inaa yeelatid, sidoo kale indhaha baarashooda aragtid inay ku baxaan oo ay kugu yaryihiin baalasha indhaha sunniyaha. Haddaba aniga ayaa maanta waxaan kula sheer karinayaa alaab yaroo fudud oo si degdeg ah sunniyaha u bixinayso oo u badinayso indhaha baalashooda, sidoo kale ayadana bixinayso. Hadda alaabtaas ayaa maanta inay wada walaalahayga insha allah aygala bogta videoga soo socda waxyaabaynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u samaysanayna alaabtan si degdeg ayay u bixinaysaa baalasha iyo sunniyaha indhaha. Ka maarmi doontaa insha allah baalasha fiiga oo indhaha la gashto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, asxaabta ku xiran nijaax qurxinta, ramadaan kariim, walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena nijaax qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiinu hadeeni sida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada sidaatay tilka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa a video kusoo daawateen wixii wara wixii hadala, qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga marka hadalka iyo warkani kuguma badinayo. Hadde alaabtii sunniyaha iyo indhaha baalasha bixinaysa ayaan maanta kasoo tuuranaynaa insha allah, igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u samaysanayno. Bismillaah, alaabtii fududeyd ayaan kasoo tuuranaynaa walaalahayga oo baalasha iyo sunniyaha bixinaysay. Marka koowaad waxaan soo qaatay waxaad u baahan tahay, waxaa weelka yarka waxaan igu jira waxaa waaye waa hal jab oo basal guduuda oo aan soo hoolay. Basal guduudana waxaan ku hoolay birta karootada qaybta yaryar ayaan ku hoolay walaalahayga intaa hoolaaye. Hadda aan dhaho aan tusinaya videoga ayaa inagu dheeraan lahaa, ramadaanna way tahay, shaqadana way igu badan tahay, marka sidaas awgeed ayaan usoo hoolay basasha. Marka waxaa u baahan tahay basal guduud hal jab ah oo hoolan ayaad u baahan tahay insha allah, intaas ina elefanteen ayaan rajeynayaa walaalahayga. Waxaan walaalahayga aan soo qaatay bekeri ibra ayaan soo qaatay oo faaruq ah, sidoo kale waxaan kaloo soo qaatay miiro. Marka waxaan sameyneynaa basashii inoo hoolneed ayaan miirayaa walaalahayga, oo aan miiraha aan ku gadiyay waxaan ka baxsanaynaa dheecaanka. Muhiimada ugu weyn aan uga baahnayn basasha waxaa waaye waa dheecaankeeda ayaan u baahnayn, intaas ayaan basasha aan u hoolay. Basasha markaa u baahan tahay inaad dheecaankeeda ama biyaheeda aad ka baxsatid, qaabkaas aa looga baxsada. Marka hore waa la hoolaa, kabacdina waa la miiraa. Marka aan basashii aan soo miiray walaaliga waxaan ku shubay weelka yaraa ayaan kusoo gadiyay, oo bakeeriga haddana waan ka gadiyay. Intaasaa dheecaan inooga soo baxay jabkii basasha ahaa oo aan soo hoolay walaalahayga. Sidoo kale waxaa kale u baahan tahay fasaliin ayaa u baahan tahay. Waxa aan gacanta ku haayo waxa waaye waa fasaliin waaye, waa fasaliinkii caadiga ahaa oo jirka la marsanayay, timaha xataa waa la marsada, fasaliinka meel u diidayo ma lahan walaalahayga. Marka waxaa u baahan tahay fasaliin ayaa u baahan tahay. Fasaliinka ayaa waxaan kasoo darsaday qaanda hafkeed, waxaan ku darsanaynaa dheecaankii basasha oo inoo diyaarsanaa oo weelkii inoogu jiray ayaa waxaan ku darsanay fasaliinkii oo qaanda hafkeed ahaa. Fasaliinkii iyo dheecaankii basasha oo iskugu keen darsanaa ayaa waxaan haddana ku gadiyay bakeri ayaan ku gadiyay walaalahayga. Sidoo kale waxaa kaloo soo qaatay baaquli ayaan soo qaatay. Waxaa kale u baahan tahay, waxaan baaquligan ku shubaayo waxaa waaye waa biyo karkaraayo oo kulul waa, oo aan soo karkariyay biyaha maqabow, waa ujeedinaad siday u qaacayaan qandacna lama dhigi karo, waa biyo kulul oo karkaraayo ayaa u baahan tahay. Biyihii ayaan baaquligan ku shubay. Sidoo kale waxaan kaloo soo qaatay bakeriga alaabtii hadda inoogu jirtay, fasaliinkii basashii dheecaankeedii. Bakerigii ayaan waxaan dhex dhigay sidaa uda jeedin, biyihii inoo karkarsanaa oo inoo kululaa oo baaquliga inoogu jiray. Marka hadda alaabteena waxaan rabnaa inay inoo milanto oo inoo dhalaasho waa fasaliinkii iyo basashii dheecaankeedii ayaa bakeriga inoogu jiro. Marka waxaan ku haynayaa muddo 5 daqiiqo camal ah, biyahaas karkaraayo 5 daqiiqo ayay alaabtan inoogu dhex jiraysaa. Marka waxaa la rabaa inaad sidaas aa u walaaqdid ilaa hadda alaabta isu raacdo oo isku dheela tiranto oo fasaliinkana uu milmo, basashii iyo fasaliinkiina hadda ay si fiican isku dhex galaan. Waxaa la rabaa walaaqa inaad ka joojin oo hadda sidaas aa u walaaqdid. Alaabtii walaalahayga waa inoo soo milantay oo isoo dhex gashay 5 daqiiqana hadda waa kasoo wareegatay. Marka waxaan sameynayaa biyihii ayaan ka dhex saarayaa walaalahayga, biyihii waa ujeedin si u qaboobeen, hadda ma qaacayeen, markii hore way qaacayeen, biyihii waan ka saaray. Waxaan kusoo gadiyay alaabteeni marka inoo milantay oo hadda maasha allah isku keen raacday, weelkaas yar ayaan kusoo shubay walaalahayga.
alaabtii hadda sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Alaabtan waxay u baahan tahay alaabtan in la isticmaalo oo keliya. Marka sidee u isticmaalaysaa alaabtan? Waxaa sameyneysaa, marka hore waad diyaarsaneysaa alaabtan, sidoo kale ma halaabayso. Waxii kuusoo haro fridge-ka qeybta hoose oo barafka ahayn ayaad dhiganeysaa, weel yaroo isku daboolo, inta aad ku shubatid mar walbana halkaas ayaad ka isticmaalaysaa. Marka alaabtan waxaa isticmaalaysaa habeenkii marka aad seexanaysid, laasti ayaad isticmaalaysaa. Alaabtan waxaa ku isticmaali kartaa dhukayga dhagaha loo isticmaalo oo suufka ah ayaad ku isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo ku isticmaali kartaa bahasha oo ku jirto indhokuusha oo buraashka ah, ayadana waa ku isticmaali kartaa. Marka labadaasaa ku isticmaali kartaa, haddaa rabtidna gacantaadana waa ku isticmaali kartaa. Aniga haatan waxaan haystaa qorayga dhukayga dhagaha ah, waa ujiidin ayaa umaleynaya, alaabta ayaa dhex gelinaya. Marka sidaasaa u isticmaalaysaa qorayga dhukayga, alaabta dhex gelinaysaa, kabacdina sunuyaha ayaad la raacaysaa ood marinaysaa. Sidoo kale indhaha baalashooda waa marinaysaa oo waa la raacaysaa. Intaas ina ila fahanteen ayaa rajeyna, kabacdina waa iska seexanaysaa. Waa habeenkii hadda markii alaasta aad seexanaysid ayaa alaabtan marsanaysaa. Subixii markii aad soo kacdina, aad awalba waa weysaysanaysa, soomaan wejiga waa dhaqaysa, waad iska meeraysaa, waad iska dhaqaysaa. Alaabtan waaba kugu dhalaale oo way kugu baaba-aysaa. Marka sidaas ayaa alaabtan loo isticmaalaya walaalihii, insha allah. Intaasna ina elefantin ayaa rajeynaya. Habeen kasto ayaana marsanaysaa, muddo waxaa wadaysaa 2 weeks ah. Insha allah result fiican ayaad heli doontaa. Ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta walaalayga. Alaabtan hadayalsanina, hadee alaabtan waxaan ka samaysanay 2 alaabo. Hadee xagga timaha bixitaanka aan lagu gaarin, marnaba labadaas alaabna maxaa waay, waa fasiliin iyo basal. Maasha allah timaha aad u bixiyaan. Hadda timiyaba bixinayaan sunniyihii, maxaa u maleynaysiin, iyo indhaha baalashooda markii la madiyo. Waa maasha allah kaba sii daran waaye sheekada. Marka insha allah igala faa'iideysta walaalahayga, waxawaaye waxaan loo dhabar adeegin oo loo samrin, hadda laguma guuleystay. Alaabtan u samra 2 week wax badan maahan, 2 weekna hadda si fiican u marso oo u isticmaal. Habeen kastana marso oo ha kala jarin, markaas ayaad arkaysaa natiijada. Hadda walaalahayga waxaan kaga tegayaa, sidaasii nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh, yaanigo nii sido fiidiyo kale cusub walaalahayga. Fiidiyogaana sii sheer gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka hadii aad ku cusubtahayna soo dhowo. Hadda minanka minankaaga waaye, channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Fiidiyoga hadii aad daawatidna like-ta ha naga ilaawin, waa dhiirrigelinteena koowaad. Hadii aad hore nooli joogtana, waad ku mahadsantahay mar walba sida quruxda badan ay nooli joogtid.